السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرف طبعاً عافية تامة يا نذيرة تينية مقالكن وحين كسو قادرين صدح صوابا لما نها إن ربيتان كوضوها صدعو إن يسنقرين وايان أما يسحيسين وايان أما أي مركز أي سبب وايان إن السرير تيسكوكوي مادان أرنتني وحي كدعي كرتا لبضبا sidoo kale ninka ama haweeneyda ay ku badnaan kartaa rabitaanka inuu hoos ugu dhaco ama rabitaanka haweeneydu ninkeeda ay doonaysa inuu hoos u dhaco ama rabitaanka ninku xaaska u baahan yahay inuu gogol iyo kulan la sameeyo inay hoos u dhacdo hadaba saddex koomana oo ka qayb qaata ayaynu doonaynaa muuqaalkan inuu farta isku fiiqno hadii aynu saddexdan marka koobaad si wadara isku dul taagno ama si kuda aynu isku dul taagno marka dabana aynu define garayno ama qeexid kooban aynu dul saarno waxay kala yihiin waa chronic stress chronic malnutrition iyo chronic disease saddexdaas ayaa inta badan waxay caan ku yihiin inay yareeyaan dareenka rabitaanka lamaanaha dareenka rabitaanka lamaanaha ayay toos u yareynayaan saddexdani chronic stress walbahaarka ama overthink qofku inuu xilli kasta uu ahaado qof isku buuqsan oo walwalsan oo fekeraya ama markaa feker badani ku soo noqonoqonaya maskaxdiisa xaalad kastoo ku hareereysan iyo si kastoo markaa arrintaasi ay u imanaysaba haddii fekerku uu bato walbahaarku uu bato waxa uu isku beddelaa xanuun taasina waxa ay saamaysaa neerfisyada iyo dareen wadayaasha jirka iyo hormoonada ka shaqeeya jirkeenna waxaanay abuurtaa in dareenka rabitaanka lamaanuhu hoos u dhaco qodobka kale waa malnutrition waa qofka oo nafaqo darro baahsan ay ku dhacdo jirkiisu inaanay markaa faytamiinaadka iyo macdanaha jirku inaanay isku dheelitirnayn in nafaqada borotiinka ama guud ahaanba nafaqada jirkiisu inay hoosayso borotiinka ku yar faytamiinada ku yar macdanaha ku yar arrintaasina waxay keentaa ama waxay abuurtaa in rabitaanku hoos u dhaco ama inuu markaa ninku wax damci waayo ama inay haweeneydu wax damci waydo weliba qodobkani waxa uu yahay qodobada ugu waaweyn ee ka qayb qaadan kara haddii markaa nafaqo darro baahsan ay jirto in rabitaankuna uu aad iyo aad markaas u hoos ugu dhaco qodobka ugu dambeeya ee sababi kara waa chronic disease wa xanuunada iyaguna daba dheeraada ee ay ka mid yihiin sida xanuunka daabeytka xanuunka hypertensionka ee bulshahaan aynu naqaano macaanka ama sankarowga iyo xanuunka hypertensionka ee dhiikarka bulshahaan aynu niraahno xanuunadaas qofku hadduu muddo badan la noolaado dawooyinka kaalmaatigana aanu qaadan ama sablamentiga lagu talo kalay talooyinka dhakhtarkana aanu qaadan ama goob caafimaad aanu iska xaadirin dareenkiisu inuu hoos u dhacayo intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.